horumar la taaban karo ayaa ka hana qaaday oo ay horseed u ahaayeen xukuumadihii kala dambeeyay ee ka dhashay xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye boqolkiiba 40 ayuu ka yahay jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka awoowayaasha ee Sanaag waxana uu ku jiray go'doon dhinaca horumarka ah oo ciri iyo dhul ah kuwaasi oo aan lagu soo koobi karin hal warbixin hase ahaatee iminka waxa la munaafacaadsan doonaa khayraadka ku duugan gobolka kan awoowayaasha uguna weyn gobolada Soomaaliland iyadoo ay hormood ka tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo iminka haysta talada Soomaaliland كو وحكا مشروعية وقوة ويني أي كهر جلسي Soomaaliland دولدي وهوغانكا كا أحمد محمود سيلايو مدحوين Muuse Bihi Cabdi نمركي وطلد ودن كاللوريغي لباكون يتضبي طبان وهالكي كاسي أبقاضي وضدع ريقابو يبرعو اسكوحنا تاسيو هايد مداي باهي وقابان دادك رير Sanaag ماداما او خيرات كوده يو قبول كا اي دقنيهن باو قوضون كاكتشري Soomaaliland انتيدا كالي safrayaasha wadadaasi adeegsada ayaa iminka si raaxo leh ku maraya iyadoo ay xukuumadda Soomaaliland u babac dhigtay 380 kilomitir in ka badan waana horumarkii koobaad ee ay xukuumadaha kulmiye isaga dambeeyay ka hirgeliyeen gobolka Sanaag kaasi oo ku xidhay Soomaaliland inteeda kale intii uu talada Soomaaliland hayay mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu ka hirgeliyay dekadda labaad ee ugu weyn Soomaaliland taasi oo noqotay maydh oo ku taala xeebaha gobolka Sanaag gobolkan ayaa ah mid khayraadkiisu dihin yahay oo koobsaday xoolaha nool beeyada kalluunka iyo sidoo kale dahabka baaxadda uu leeyahay iyo baahida loo qabo ayaana keenay waqtigan xaadirka ah inuu Soomaaliland inteeda kale ku xidhmo oo ay xukuumadda Soomaaliland muhiimad gaar ah siiso madaxweyne Bihi mashaariicda kale ee muhiimka ah ee uu ka hirgeliyay gobolkaasi ayaa waxa kamid ahaa airportka diyaaraduhu ay ka haadaan iyo sidoo kale madaxtooyada waxa jira mashaariic kale oo aynu warbixinaheena dambe ku soo qaadan doono oo uga qabsoomay xukuumadda talada Soomaaliland haysa intii ay jirtay gobolka Sanaag كفرحي إلكاك أصحابتها يو قرابتها ولسودك أبكا دهبشيل سياد سفضول لعاقو قدرتو مركا أدلسودك تو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعاقا ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وقور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هول فضايديها جمالية دي